badan baa la abuurtay dhul badan baa cagaarkii iyo soo noqday muxuu ahay nuurkii dadku way maydheen oo xoolihii dib ay u noolaadeen beero badan iyo nolol fiican baa soo gashay aad bay u fiicnaayeen barwaaqo dabiici ah jirtay laakiin abaar siyaasi ah jirtay abaar siyaasi way jirtaa waxaa jira sicir barar waxaa jira arrintan muxuu ahaa sarifka iyo nolosha Soomaalida isku xidhantay aad u saameysay cuntada oo kor u kacaysa adeegyada oo kor u kacaya inta way jiraan laakiin xagga dhaqaalaha Soomaaliga ee ogaadeen ee Soomaali weyn ay ku tirsan tahay aad iyo aad u wanaagsan yahay waxaan rajaynaynaa anana waan ku gubaabinaa hadaan jooxanahay markuu roobku daay labadii sano u dambeysay waxaan ku gubaabinaynay dadkeena inay isku filaansho dhaqaale isku filaansho cunno isku filaansho wax soo saar inay gaadhaan 20 sano oo tagtay waa lagala dagaalamayay cabsidii way ka baaday waxyaabaha aan ka faa'iiday 5 sano doonayna inaan idin xarro waxaan had iyo jeer maqalaa jooxo intay soo xarood jooxo intay tiri jooxo markay soo gashay xagee jooxa jirtay suntii jigjiga dhex fadhiday ee qarxin jirtay ee afduubi jirtay jeebka baaran jirtay cashuurta ka qaadaysay dhagax la fadhiday qolaji u fadhiday qari jiqood joogtay qalafa joogtay geed walba joogtay geed walba ku hoos-aasanay goorbay xakimidii Soomaalida iyo midii gobol-wadoonka iyo midii jawxaan ugu salaamay assalaamu calaykum salaam kadib Nairobi waxaan u maanday horta laba arrimood baad ku fiicantiin oo martigelyadan ood ku fiicantiin soo dhaweyntan ood ku fiicantiin xataa hadduu jilidiin waad soo dhaweysaan aad iyo aad madaxda Soomaalida kale markay timaado annagu markaan nimaado way ka diirimaad badan tahay soo dhaweyntiinu marka aad iyo aad baan idin salaamay madaxda ururka madaxda xisbiyada Soomaaliyeed ee FEM iyo danta Soomaaliyeed xubnaha golaha dhexe kaadirka jooxo oo muxuu ahaa baroonadii halganka iyo halka fadhiya ee generaaladii bay hadii garoobaha gabdhaha walba diyaar bay ahaayeen